waxaa jirtay su'aal oon soo weydiiyey walaal ku xiran jurnaalka Tolmono Production macaamiisha ka mid ah. Waxa uu yiri, waxaan ku riyooday aniga oo hurda ayaa wiil wuxuu igu leeyahay warmal kumad ayaa ku dul taagan kac. Markaan soo kaco yiri waxaana ma arkin. Markaa liso fasirooyadaas ayaa uu yiri Tolmono Production waa tolkaaga ku tolmo muuqaalka la garayso subscribe sara jurnaalka tolmolalkan furo si aad ula socoto Tolmono Production. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أكرم خلق الله سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم أجمعين. وبعد برنامج كيني فصل كرويوينكا وأذكر سعوتين جنة Tolmono Production برنامج كيني ما تحكو سابسيني هاي أرتدى ملك الموتكا ملك الموتكا ملقي قريد على قوضة إله وحقوة كي شيء إن أرواح أصوق بلوض ملائكة إلهي شاقي ليهن ملك والبا شاقة أطالو ملك شاقة دان قريد أطالو عزرائيل اللو مقعاباي وحا أتاقين هاي أرواح دا بني آدم كإنو قبلو دو وقال هالكاس إن أرتيد ملك مودكا سيدا كل عالم كي وينا من السيرين با وحيابا إذا كقرين يأي مكالي وحيا كتسين إساء على قدوم الخير خير أسو قلايو إذا كتسين إساء إيوان نصري على الأعداء إن cadowga laga adkaado oo laga guuleysto ayaa ku tusinaysa aragtida malakumoodka. Sidoo kale malakumoodka qofka arkaayo ruyada waxay tusinaysaa hadduu u jiran yahay, hadduu xanuunsan yahay, in Ilaahay u laabto. Hadduu dunub uu ku jiro qofka oo qof saaxiib dambi u yahay oo dunub sameeyo, aragtida malakumoodka waxay tusinaysaa qofkaas in laga rabo at-tawba iyo warujuuc ila Allah, in ilaahay u toobad keeno, ilaahay u noqdo oo ilaahay u laabto ayaa laga doonayaa qofkaas. Waa indhaar saa soo sheegnayba. Malakumoodku waa malaga loo wakiishay inuun dadka arwaaxa ka qabdoodo, waase goorma markii ajashu ay dhammaato, waa iyadoo xilligaa la gaarin wax laga qaadi maa. Aragtida malakumoodka waxay ishaareysaa sidoo kale ilaa duulul cimr, cimri dheeri malakumoodka way tusinaysaa. Sidoo kale waxay ishaareysaa ilaa xusnin lacamal wasalaax wataqwa. Malakumood marka allaba loo kala saarayaa marka artiis, haddii qofka uu arko malakumoodka isaga u dhoola caddaynayo oo faraxsan, iyo haddii uu arko malakumoodka xanaaqsan oo qofka xanaaqsan, maxaa kala noqonaysaa? Waxaa loo yahay haddaa aratid ana malakalmood yabtasim, malakumoodkii dhoola caddaynayo oo faraxsan. Dad manaam ku aragtid Ibn Sirin wuxuu ku leeyahay, wuxuu tusinayaa qofkaas inuu yahay qof wanaagsan oo xaalad fiican ku jiro. Waxaa kaloo tusi karta qofkaas inuu shahiid doono, shahiid oo noqon doono Ilaahay dartiis, oo uu shahiid doono moodkiisa, geeridiisa iyo khaatimadiisana ay ahaan doonaan kuwa wanaagsan oo Ilaahay oo raalli ka yahay inay ahaanayaan. Ayuu tusinaysaa qofkaan khaatimo wanaagsan oo ku geeriyo doono maasha allah. Haddii laakiin qofka uu ku riyoodo malakumood oo fiirinayo soo eegayo aad u xanaaqsan duu arko malakumoodkii maanta ku xanaaqsan yahay, waxaa lagu fasiray in qofkan inuu dhima doono bisabab alcisyaan, macaasi uu sameeyay darteed inuu dhima doono, natiijadiisana ay ahaan doonto sayi'a, mid xun. Walciyaadu billaah, ilaahay ka maqalnay. Marka malakumoodku wuxuu ku xanaaqsan yahay meesha ku jirto, marka xataa daarta adugu malakumood oo ku waxnaaqsan daaratid haas dhiibin ha dhihin bis u aaniga khaatimadeeda wax maa doontaa saas liir ha dhihine. Markaasi daba qabo ilaahayna bari oo akhriskana badi insha allahu tacaala. Gudaal aragtida malakumoodka markii la arko qof inuu cabsado lama rabo, waa in oo camalkiisii waxa ka bedela saa usoo sheegnaba. Aragtida malakumoodka oo qofka soo eegaya u arko una faraxsan wuxuu u bishaareynayaa ama ishaareysaa ilaa khaatima jayida, khaatimo wanaagsan in qofkan uu heli doono ilaahay ayaa ka maqalna. Ilaahay hanu warzuqee xusul khaatima la nasiye, ayaa tusinaysaa midaas. Aragtida malakumoodka waxay tusinaysaa waxaa ka mid ah in cadowga la guuleysto, in qofkan shahaado uu helo, cimri dheeri tusinaysaa, waa farbadihin waxyaaba malakumoodka ay tusinayso.
aratida qofka haduu arko walaalkiis oo dhintay min aladii akh meyt agtiisa waxaa ahaada walaal meyd ah oo dhintay qad caada alxayaa marka haddaan usoo laabtay ama usoo laabtay noloshii waxaa aratay walaal meyd halkan joog oo soo noolaaday ayaad manaan ku aragtay mar kale soo noolaaday taas waxay tusinaysaa in qofkan oo tacziyeen iyo uu samayn doono waxaad halkaas uu samayn doono ayay tusinaysaa waxaa jirtay su-aal oon soo weydiiyey walaal ku xiran jarnalka Tolmano Production macaamiisha ka mid ah waxa uu yidhi waxaan ku riyooday aniga oo hurda ayaa wiil wuxuu igu leeyahay war malkumad ayaa ku dul taagane kac markaan soo kacoo yidhi waxaana ma arkin marka hal isoo fasirooyadaas ayaa uu yidhi walaalkaas waxaan u fasireynaa rooyada uu arkay u fasiri doonaa insha allah kadibna si guud ayaan uga hadlaynaa aragtida malkumuudka aragtidiisa oo mawduucaas ayaan qaada dhigi doonaa insha allah waxaan leenahay malkumuud adluur ayaa ku dul taagan taas waa arrin waadix ah waa arrin adiga dan weyn ku ah maxaa yeelay waa digitaan aadada lagu digayaa sababtoo ah markaan biniaadamka la abuuray waxuu ilaahay garbiisa saaray malaa'ig raqiibi catiid markaasaa leeyahay maa yalfidu min qowlin ilaa ladayi raqiibun catiid qofka wax kuma dhawaaqo ilaa waxa agtiisa ahaada raqiib iyo catiid haddee waan mar walba qofaa lu baahay inuu ku jiro digtooni inuu ku jiro sababtoo ah waxaa kaa dambeeyo ama ku dul joogaba malkumuudka saasoo sheedda kaaga iganaya mar alaal markii xil waqtigaagu la gaaro ajashaadu ee dhammaato ayuu ruuxda kaa qib doonayaa marka qof oo malkumuud ka dambeeyo qosol iyo adduunya iska bursigeeda waxuma yaalee waa digitaan waa marka malkumuud ku dul taagan waa ficilna uu ku dul taagan malkumuudku waa sax ku dul taagan yahay marka waxaa loola jeedaa waa digitaan waxaa la rabaa in camalka saalixa ah aad ku dadaashid wa rujuuc ilallah ilaa ina u laabatid ayaa la rabaa haddeed wanaag aad ku jirtay wanaaggii sii laba laab markaad u isxisaabi salaadaa siday ku tahay nacmasha wanaagsan siday ku tahay baarahaashaa siday ku tahay sadaqada siday ku tahay xiriirinta qaraabada masaakiinta kulli siday ku tahay wanaaji marka halkaas oo dhan ogow in la dul taagan waa waa lagu dul taagan yahay waa saas marka insha allahu tacaala ha cabsano argagixin asdhiin amaad dhimanaysa ama geeriyoonaysa asdhiine haddoo geeriyoonaysaay camalkaaga suubi ayaa laga wadaa haddii qofka riyoonay oo ku riyoodo walaashiis oo dhimatay walaashiis oo dhimatay oo nafti usoo laabatay nolosha kusoo laabatay haddii uu ku riyoodo waxay tusinaysaa calaa cawdati alghaa'ib min asafar qof maqnaay oo safar ka soo laabtay ayay tusinaysaa iyo qofkiina farxad iyo wanaag iyo uu gaari doono taasay tusinaysaa haddii qofkii uu arko dad dhintay oo malab siinayo shinida malabka amwaadi oo siinayso iyo manaam ku arkay taas waxaa lagu fasirayaa in qofka uu heli doono khayr weyn noloshiisana ay wanaagsanaan doonto ayaa lagu fasirayaa waa ruyo wanaagsan waa haddii qofka uu ku riyoodo ana waalidahu yamuutu waalidkiisa oo dhimanayo haddii qofka uu ku riyoodo waalidka ama aabihii ama hooyadii oo dhimanayo haddii qofka uu ku riyoodo waxay tusinaysaa cimri dheeri ayaa tusinaysaa taas maasha allah haddii qofka uu ku riyoodo an akhii yamuutu walaalkii oo dhimanayo ayuu arkay tii or waxay macnaa waalis dhintay oo naf kusoo laabanaysa ayay ahayd maanta walaalkiisa oo dhimana nafta ka baxayso ayuu ku riyooday taas waxay tusinaysaa ilaa kasbi lmaal in qofka maal shaqaysan doono ayay tusinaysaa si rido la arkaya moo ahaanba waa fasil leedaha tawiil haddii si la arkay ahaan lahayd tawiil iyo tacbiir ma loo bahadeenba marka wili allah meelaha xunaan la aadine meelaha wanaagsan markaste la eego haddee in lagu digan hadde waa wanaagsan tahaba marka walaalkiisa oo dhintay qofka haduu ku riyoodo ilaa kasbi lmaal maal shaqayntiisa ayay tusinaysaa haddii uu arko ana ukhtahu tamuutu fi lmanaam walaashiis oo manaamka ku dhimanayso ayuu arkay soo hurdaya wuxuu arkay walaashiis oo dhimanayso taas waxay tusinaysaa in qofka farxad iyo sacaada oo qofkan uu heli doono uu gaari doono tusinaysaa maasha allah haddii qofka uu arko azra'iil ayuu manaam ku arkay waa malkumoodkii
qofina u diyaar garoobo in u diyaar garoobo wixii uu ku qaabili lahaa in u diyaar garoobo ayaa loo baahan yahay. Haddii qofku u arko malkumood ayuu arkay, weli malkumood jirin u arkay, xanuunsan qofkaasaa dhimanayo, waa geridiis ayaa la tusinayaa. Marka gabdhaha waa kala qaadaynaa, middaa guursan iyo midda la guursaday ayaan kula qaadi doonaa insha allah. Haddii gabadhii aan la guursan ee manaam ay ku aragto malkumood oo fiirinayo, waxay tusinaysaa ruuyadaas inay xilli dheer ay noolaan doonto gabadhaas. Haddii malkumoodka uu wanaagsan yahay oo faraxsan yahay aan dhehe, haddii malkumoodka uu faraxsan yahay waxay tusinaysaa in calaaqada ilaahay la leedahay ee taa xiriir wanaagsan uu yahay ayay tusinaysaa. Haddii malkumoodka uu murugaysan yahay oo xasiin uu yahay, aad u murugaysan yahayna, gabadhaas waxaa waajib ku ah inay nafteeda u banbaxdo, is xisaabiso ilaahay oo toobadkeeda subxaanahu wa tacaala, gafafka iyo dembiyada ismeynaysana ee ka laabato ayay tusinaysaa. Masha allah, malkumoodka oo loo arkay qaab bin aadam hay-ah insaan, haddii lagu arko malkumoodka sidee noqonaysaa? Si guud malaa'igta haddii lagu arko alla hay-ah insaan, ilaa malaa'igtu waxay awood u siiyey in shakliga doonaas ka dhigi karaan oo qof bin aadam soo sawiri karaan, soo dhigi karaan, sida dhici jirta waxay nabi calayhi salaatu wasalaam uu malku jibriil saxaabada hortooda imaa jiray, isagoo nin oo kale ah, waliba saxaabi aad isugu suureyn jiray, aad u shabihi jiray marka qaarkood. Aragtida marka malaa'igta haddii lagu arko alahay insaan si guud, ruuyadaas waxay tusinaysaa in qofka khayr weyn uu heli doono, guul weynna uu heli doono, noloshiisana ee waasac noqon doonto, faqrigii iyo dhibaatadiisa kadibna oo qani tanaad oo ahaan doono qofkaas. Waxaa kaloo tusinaysaa malaa'igta haddii lagu arko qaab bin aadam, haddii lagu arko waxay tusinaysaa in qofka hadduu xanuunsanaana haddii uu caafimaadayo, cabsidiina ay ka dhammaatay, qofka ammaan iyo nolol wanaagsan uu heli doono ayaa lagu fasiraa. Aragtida malkumoodka oo insaan oo kale loo arko waxay tusinaysaa laba shay tusinaysaa. Ta koowaad waxaa uu leeyahay, haddii malkumoodka mid faraxsan uu yahay oo ku dhalcadeyna u yahay, taas waxay tusinaysaa shaqhsigan inuu yahay shaqhsi ilaahay adeecaayo, ilaahayna oo raalli ka yahay camalkiisa ay tusinaysaa. Haddii malkumoodka uu xasin uu yahay, aad u murugaysan yahayna, taas waxay tusinaysaa in qofkan cisyaan uu ku dhiman doono, saas soo sheegnay, ilaahayna uu caraysan yahay, ilaahay ka mangalnay. Si guud aragtida malkumoodka waxaa loo fasirayaa waa un indaar iyo digtooni ayaa loo fasirayaa. Marka isimka casdariiqof do arko, magaciis do arko, marka magac daarka ayaan kusoo gagweynina insha allah. Aragtida magaca malkumood ama casraa'iil haddii mana qofka uu ku arko waxay tusinaysaa in qofkan acmaashiisa saalixada ah ee fara badan tahay, cimrigiisana uu dheer yahay ayay tusinaysaa taas. Masha allah, malkumoodka oo faraxsan oo qofka haduu arko waxay shaaraysaa qofka noloshiisa inay tahay nolol mustaqiro ah oo degan oo xasilan, mashaakilka iyo mataacibtana qofkan ka zuulayaan ayay tusinaysaa. Hadduu qofku arko malkumoodka faraxsan, qofka in shahaada fii sabiilillah uu ku dhiman doono ayay tusinaysaa. Halkaas ayaa mawduuceenii maanta ku saabsanaa aragtida malkumoodka kusoo ilaalinaa. Billaahi tawfiiq, wasalaamu allah calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.